boqolaal qoysas ah oo ka soo barakacay fatahaadda wabiga Shabeelle ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa soo gaaray deegaanka Gareys Valley ee duuleedka magaalada Muqdisho. Qoysaskan ayaa soo maciin biday xirooyin ay degan yihiin barakacyaal iyaguba tooda u taag la'aa oo ku nool xaalad nool xumo oo aad u daran, kuwaasi oo ku nool waaxda shanaad ee deegaanka Gareys Valley. Guryo ka samaysan cooshado oo aan celin karin qabowga ayaa ah halka ay ku nool yihiin barakacyaashan, waxaana qaarkood oo la hadlay Shabeelle ay sheegeen in waddada ay ku soo jireen maalmo badan maadaama aysan haysanin taksiilaad u fududeyn kara in ay soo raacaan gawaarida ka timaada gobolka Shabeellaha Hoose ee yimaada Muqdisho. Caruur ayaa la sheegay in cudurro ay ugu geeriyoodeen xerooyinka ay ku nool yihiin barakacyaasha. Dadkan biilaynaanay fure unamay kogan waxa la shaloore anuna ay qolsha jira rafaad irasama balilaha mara waxa maray duli iddan daraha marani. Alhamdulillah dibkaas lehet la roqni. Irdaak malle, mikaang malle, beldus urumang malle. Askaroon laska balaasana saarara liishan inta irida iridnaada laishan langirdi saara waayda sadaha. Afar lagaatay hadii uga dareere meega bar jidka ka jirnay afar lagaatay ma dareere kor aan soo barakacay waxaan soo barakacayay tuulada oo dhan beerihii ku yaalo oo yaacni maanta markaas ayaga oo dhan xabuuq ay wada yihiin beerihii baaba inag ay noqdeen wax bismillaahir rahmaanir rahiim oo habeenkaas laga hooyday alwaay marka de markay danta waxaan u qasabtay inaan macna meeshii aan ka soo barakacno meel ku guri ma haysana ayaalkii yaacni maad wax u nayn malaha marka waxaan si mal magaalka dhac gala oo wax ku siinay malaha beer wax kugu yaalo beer ha saddex bilood hadda kadib biyo ka baxay maaha saas darteed aan iska soo barakacnay laba cunugba waxa way shaban biyood ugu geeriyootay gacantayda ku duugay waa kana qabyaalkooda waa idin geyi karaa marka waxaa idin rabnaa waxa way aadan ka rabnaa codkan inuu gaarsadaan caalamka ummadda soomaaliyeed qof alla qof alla qofkii wax la soo gaari karaa oo muslimna ummaddan inuu gargaar la soo gaarta badar waa rabnaa biyo waa rabnaa muqsul waa rabnaa waa dhibaateysna hadda waa aad iyo aad ugu dhibaateysna maal hadda wax xiliyan joogtafkii badar oo la xaaranayo degmada afgooyaan ka soo qahanay walaaliyaal waxa idin ku codsanaynaa anaka guri ma haysano xaala hadda rooba naga da'ay meesha aan joogno buushishka dhab iyo dhibaato aan haysato ilaa hadda wax gacan anaka aan ka haysano ma jirto hadda waxa idin ku codsanaynaa inaa bacyaal iyo alaab iyo wax aniga ku jiifinayna hadda ma haysano inaan ugu soo gaartiin gudoomiye ku xigeenka arrimaha bulshada deegaanka Gareys Valley Muxuudiin Axmed Yuusuf ayaa ka codsaday maamulka gobolka Banaadir iyo hay'adaha samafalka in gurmad lala soo gaaro barakacyaashan. Waxaan u baaqaynaa dadka Soomaaliyeed, maamulka gobolka Banaadir iyo cid kasta oo gacan ka geysan karta inay dadkaas baahidooda kala qayb qaataan. Qof walba garaankiisa, qofkii caafimaadka qayb qaadan karo, qofkii dharka qayb qaadan karo, qofkii maacuun ka qayb qaadan karo, qofkii hoy ka qayb qaadan karo, qofkii wax lagu jiifto ka qayb qaadan karo, qof walba iyo karaankiisa iyo wuxuu heli karo inuu qayb qaato. Kaamamka Baalguure, Dambaley iyo Ceel Qode oo ka tirsan waaxda shanaad ee deegaanka Gareys Valley ayaa kulmiyay boqolaal qoys oo barakacyaal ah, kuwaasi oo guryahoodii ay baabi'iyeen fatahaadaha wabiga Shabeelle ee uu ka sameeyey degmooyin iyo deegaano hoostaga gobolka Shabeellaha Hoose. Zikriya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.